Saaka waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id kaasoo ku saabsan inaan iclaamiyo hadal beryahanba la isweydiinayey oo daba joogay hadal hore oo murco ka yidhi dad badan inaan ahaa tarow ma dhabba mise waxay ka ahayd kaftan bay ka ahayd hadalkaasoo ku saabsanaa inaan u sharaxanahay guddoomiyenimada xisbiga kulmiye marka uu go'aansado madaxweynuhu inuu xilka banneeyo. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkaa inaan Saaka la wadaago baahda saxaafadda iyo bulshadaba inaan u taaganahay xilka guddoomiyenimada xisbiga kulmiye insha allahu tacaala xilliga uu soo galo kala wareegiisa. Sababta igu kaliftay inaan maanta iclaamiyo anigoo hore u iclaamiyey aan taakiidiyo iclaamintii hore aan iclaamiyey waxaa bulshadu ay og tahay inaan 2012-kii aan bilaabay oo sameeyey urur siyaasi ah oo ururkii Rais la odhan jiray ururkaasoo ka mid noqday 7 urur iyo xisbi ee ku guuleystay inuu u soo gudbo doorashada xisbinimada. Waxaa iminka laga joogaa muddo 9 sannadood. Waxa aan rabaa inaan muujiyo hankii aan berigaa lahaa ee aan rabay inaan noqdo guddoomiye xisbi inaanan marna ka tanaasulin. Waxa dhacday ururkaas inuu xaqiiqatan ahaa urur xoog badan laakiin dagaalo badan oo gaadhay oo weliba xagga xukuumaddii markaa jirtay kaga socday inaan u suurtoobin inuu soo gudbo. Iyadoo taasu dhacday dana waxaan sameeyey tanaasul inaan xisbigii riday iyo xukuumaddii riday ee xisbigu ka dhisnaa inaan dib ula midoobo oo ku soo kordhiyo ama u keeno 100 kun oo cod oo taageerayaala inaan u keeno. Waxaana u dhacday in aan shirweynihii ka dambeeyey xilligaa aan damcay inaan soo sharaxo guddoomiye kuxigeen koowaad ee xisbiga markaas oo madaxweynaha hadda joogaa uu u sharaxnaa guddoomiyaha xisbiga. Markaana xukuumaddii markaa jirtay awood badan baa la isticmaalay. Waxaa la isugu tegay inaan tanaasulo, madal baan ka tanaasulay, madax dhaqameed ballaadhan joogaan ay ka mid yihiin suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo iyo salaadiinta kaleba ay weheliyeen dhammaantood. Waxaa joogay wasiiradii markaa xukuumadda ku jiray oo ay ka mid yihiin ragga maanta guddoomiyenimada doonaya ee Xirsi iyo Maxamuud. Waxaa ka mid ah wasiiradii kale joogay Cali Sayid Reygan. Waxaa joogay waayeel fara badan. Halkaana waa tanaasulay laakiin waxaan golaha ka sheegay tanaasulkaasu kii iigu dambeeyey inuu noqonayo. Waxa ay iyaguna ay halkaa ka qireen inaan tanaasul dambe igu hadhi jirin wixii dambena ninkaa aan cidina ula imanaynin inuu tanaasulo. Waxaan u tanaasulay xisbigii kulmiye iyo xukuumaddiiba. Waxaan qabaa codkaa maanta xisbigu ku soo baxay ee 100 kun ku dhowey inuu yahay codkii aan ku soo daray ee ururkii Rais. Waxaan qabaa maanta in aan mudanahay in aniga lay tanaasulo anigoo waaqaca maanta siyaasiga ahe yaalana eegaya iyadoo aan danta xisbiga eegayo iyadoo aan danta mustaqbalka aan eegayo bahda ama taageerayaashii xisbiga kulmiye. Waxaan u arkaa in aan anigu maanta ku habboonahay inaan xilkaa guddoomiyenimo maxaan ku dhahdaayey aan qabto.
waxaan is leeyahay haddaad qabato waxa aad samayn kartaa in aad isu soo ururiso taageerayaasha xisbiga kulmiye mar labaad xisbigu uu awooddiisii iyo baaxaddii uu lahaa uu maxaanku rahday ku howlgalo aanan aaminsanahay inay aad iyo aad suurtagalna u tahay mar labaadna doorashada uu hanan karo. Sidaa darteed waxaan go'aansaday maanta inaan isu taago xilka guddoomiyenimada xisbiga kulmiye. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horreyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.